dadkan sharafta leh mudanayay marooyin baalkan isugu yimi ayna isugu nimi casuumadii noo sameeyay walaalkan xildhibaan saciid kuna maamuusayay siyaasigeena weyn mustafa iyo marwadiisa qaaliga aynu ku soo dhaweynayno ama kuba sii sabooteyno maanta magaalada hargeysa caasimadda jamhuuriyadda soomaaliland oo halkan runtii mudanayay marooyin badda sharaf leh ay ku soo qayb galeen guda iyo dibad bay isugu yimaadeen aad iyo aad baan sciidna aan ugu hambalyaynaa maaragtay uga mahad celinnaa dadka sharafta leh ee isugu keenay maanta kuna soo casuumay mustafa iyo xaaskiisa raxmaan raxiim marka hore waan wada salaamayaa dhammaan marti sharafta ka soo qayb gashay casuumaddan oo siciid cabdisamed xildhibaan siciid cabdisamed culay uu fidiyey walaalkeen aqoonyahan ganacsade siyaasi mustafa martin iyo xaaskiisa samson onlayna ku soo dhowaada wadankiina iyo dadkiiniba aan runtii dad aad u sharaf badan leh oo dadka cayaantii ayaa isugu yimid waxaana leeyahay walaalkeen waad ku mahadsan tahay siciidow sida quruxda badan aad dadkan u soo casuuntay gacmo furanna aad ugu soo dhoweysay martiday nala joogta minnesota nooga timid asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu dhammaantiin dadkan sharafta leh aada iyo aad baan u salaamayaa waxaan horta si gaar u salaamayaa xildhibaanada wiwa iyo masafood iyo xafladuna noo sameeyey xildhibaan saciid culay aada iyo aad baad u mahadsantiin waxaan sidoo kale salaamayaa haweenka halkan fadhiya oo ay ka mid yihiin amaal ayaan dhudi oon aad iyo aad baryahan dhamawada soconay iyo hablahan kale aan isku cusubnahay dhammaantiin horta aad iyo aad baan idiin salaamayaa maanta maadaama ay tahay maalintii ugu dambeysa horta waxaan doonayaa inaan salaam guud iyo mahadnaq ummadda reer soomaaliland oo dhan u wada diro hadday tahay maamulka iyo mucaaradka labadaba waxaad aniga iga mudan tihiin horta marka hore salaam guud iyo mahadnaq runtii markaan dee halkan imanayay dad badan baa sugayay inaan magaranaysaa soo tebiyo muuqaal amba fahan guud oo soomaaliland ku aadan runtii halkan waxaan uga sheegaya horta maanta dalkan inuu yahay dal kaamila dal buuxa dal wanaagsan oo nabad iyo nabadgelyo iyo xasiloone intaba ay ka jirto waxaan si gaara ugu mahadnaqayaa boqolaalka kun ee qof ay la daba taagnaa kalgacalka wanaagga iyo nasteexada waxaan runtii dareemay in aan aad iyo aad inkastoo muddo dheer maqnaa uga mid ahay dadka iyo dalkaba oon dareenka iyagu marnaba kala fogeen runtii horta aad iyo aad ayaan ugu mahadnaqayaa guud ahaan ummadda reer soomaaliland dadka dalka dowladda iyo ehelka intaba runtii tani waxay noqon doontaa fursado badan oo isdaba joog aan ku iman doono waddanka waxay noqon doontaa fursado badan oo aan ka turjumo dareenkiina gaarka ah iyo kaalmo gaara oo anigu aan buuxin doono haddii ilaahay ka dhigo waxaan jeclay inaad u dareentaan in mustafa martin yahay maanta sheekh mustafa magaca martinna aynu horta halkaa maadaama aan dalkiina horta halkaa martin horta aynu halkaa ku joojino runtii fursado badan oo ay ka mid yihiin inaan maaragtay idinku matalo meelo badan ayaan horta halkan kula kulmay waxaan gaadhsiin doonaa fariimo badan dadka qurbaha jooga iyo dabadaba waxaan ku hadli doonaa afkiina waxaan furi karaa in qaab ganacsi amba qaab maalgashi aan u gudbiyo dareenkiina oo ay noqoto halkan meel xasiloon oo soomaalidii tegi jirtay ijibti iyo kenya iyo tanzania iyo uganda ay halkan u noqoto hooy soomaalidu waxay ku mahmahdaa weligaaba baydhbayd ama beelo kala qabo waa diman barti iyo halkii aynu berigii ku wadaagnay barasho marka waxaan doonayaa inaan fariintiina gaadhsiiyo dadka qurbaha jooga weligiinba baydhbayda xerad unbaa inoo balana halkan dhaqaalihiina geliya tamartiina geliya runtii waxaan halkan kaloo dareemay qoladan qurba joogta inkastoo qolo qurba jooga naga soo horisay inaynu habsaanay markaad halkan timaado waxaad ogaanaysaa un wixii habsan kugu dhacay ayaad aada iyo aad u ogaanaysaa marka anigu dadka waxaan uga degayaa mar labaad iyo mar saddexaadba war habsanka inagu baahay inagu fogaaday yuu inala sii taraarin ee soo noqda afkiina aan ku hadli doonaa idan ka mid baan ahay waxaan matalaa soomaaliland qurbe iyo dabadda dadbaa markii anigu xadhiguma yeedhina intiilada xanibka ahayd yaanay u qaadan dadka qurbaha jooga weliba inay tahay meeshan meel laysku caburiyo oo laysku xido oo laysku cadaabo sidaas horta runtii maaha waa meel aad iyo aad u wanaagsan dad kalgacal leh dad wanaagsan dad ehelah ayaa waddanka jooga markaa kusoo hirta waxbaha walaacina anna markaan idin maaday insha allah wixii dhiirigelina wixii wanaaga
وين فردنا السلام عليكم ورحمة الله حلم فود يحلم عن عبد الشاق والله لبدي النبوة مها سنتين وحنا دي أضغم هذا النقيا إن أنا وإذن شرفه وحكوين إن أقبشان عسل مدى أن دي سوف ديي وأهل كانت مادان باكوين كل كام هدى إذن كاري إن قال يدن إلى قال مصطفى ما تنوح لتنمى دو يكون أكسي ينو وحن نستبقين كاي لنتين لقبا عرق يردو القبا وين أكاق عدان مركا أدوغنا هنا دير وسيد دي وسياسة وصاحب إن بدن بين لبدن صاحب هاين وين نسنقالي وين نشاكي سنة وحفر بضن بين الدحمري مركا ما دامي أن قرهي أن توقي أدي قطمي وحد يقام مضمت هيا حاسكا قبا وحاسي وحكا بضن وأنا الكفر حسنا يا النصيب ويا شين عن نقد قفكي جدا بي إما قال له الرجيسة كوع اسمه ما دام عاد بريتو رتجيسو لبدين نروح عند الله يسافر سلامة وبتكيني نقول سلامة إن ما قال له الرجيسة عاد يا عاد بي ما قاله دو كل صور دو ويسي مركا لقرها يا بو ما مركا أنا قل عاد يا عاد بي كل صور دو ويني وايو وحتى هيقف عاد يا عاد ما هو قال يا maamul fi xukuumadda waxaanu ka rajaynaynaa sidaasi ka weyn ay ku qaadaan mustafa waayaanu ka rajaynaynaa laakiin anaga ayaa kuugu jirna meel kasta ma Soomaali wax ku maamada ninka shaadhkiisa cad yahay nin shaadhkiisa wasakh yahay baa dibadda u jooga roog soo dhawayna walaaladii marwadaadaba anigu halkan aanu maanta fadhinaa waa hudheelka aadamis anigu shakhsiyan wuxuu ku jiraa amma uu kamid yahay ama uu ugu horeeya hudheelada aan ugu jecelahay hudheelada Hargeysa laga leeyahay sababtoo ah hudheelkanu waa gurigeygi saaxiibkay aadan oo aadam islaayda iyo marwadii sanimco waxay igala soo dabaasheen xaalada aad iyo aad u adag oo aan ugu mahadcelinaya walina uma mahadcelina maanta waxaan ku leeyahay saaxiib aadan oo before this waad mahadsanta aadiyan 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 way aan wuxuu ahaa garabkayga midig barigii horeeyay imi kaba oo ku ducaynay walaal aadan